Ama ne kadar geriri. Ama sakın bak geriri. İyadadı! Uve! Anigo amma kage kurulado. Kesin bunu söğürtan Allah adı kapıranın içinden o hava. Kalan ta hasa şeyh mafut aga. Allah awad adı kuala usulü bir sütay mı? Ne sütigi la soğudan ayı. Ya o sütiga. Adı su sok işal kudaş, hadi sok işal kudaş. Ne? Bizi kim bu kapat? İsmail. Ma kunti tisigi weyna laga ma soo guri manta waxaan ku socdaa aroos special ah arooskan wuxuu special ku yaalay wuxuu leeyahay dress code kaas oo ah suud madow inay rag soo xirtaano aniga rag aan ka hadlaaya aroon oo dumar ku waxay galan wax guursanayo saaxiibkay farxaan xidig iyo walaashay safa oo hadda igu sugaayeen hotelka oo aan rabo insha Allah inaan sawiro ka soo qaado iyo video banaanka arooskan waa wada arki doontaan but this is a vlog laakiin caa wixii meeshaas ka dhaco waxaan isku dayay inaan idinla wadaago wax walba markii stay tuned hadda waxaan sugayaa gaarigi mar dhow baan baxaya oo hoteelka ayigu sugooyin de I think it's gonna be fun madama aan suud badawna la soo xoray let's go yes sir hoteelka dimaanay dukaan aan skin baro jund media la dhaha all the way from yes hey my brother Rockstar. Welcome to Rockstar New Legend but I go there thank you brother aniga adiga caawo magaalada buuq buuq furaynaa rag badan baa jooga fanaaniin badan insha allah youtubekayga youtube crockstan non stop life waa socdaa caawa waxbana lagama qaban karo Knocked out. Yeah. Morsi iyo wili ma aan soo qaadanin. Waxaan rajaynayaa in la yiraahdo waxaan isleeyahay barafta. Let me show you lipstick. Nalka isku adiye. Yeah. Always classic, brother. Of course. The main thing. Yep. Haye. Soo qaada marka arunu qolku meesha ku yaalo. Haye. Waxaan tagalay hadduu la yiraahdo meesha ay joogan and then we will see. She's here. So hadda waxaan diyaarinaynaa as you can see the decoration ka iyo we call it details yeah so dream month absolutely hadda soo raayto so marka hadda insha Allah waxaan isku diyaarinaynaa aad u la yiraado the details and the decoration ka decoration lama dhigi kare I mean the details and yeah sasa karama I like that energy awo waxa u baahan energy aad u la yiraado so بعد ما ماشينا وحنا عادينا برنامج سيامار كانوا سمينا دولا جدادو سيامو سمينو فورشوت أو سيدا دولا جدادو It's gonna be amazing Look at her وهواري سو هذا واحد دميني ديتيل سيري يو مارك فيديو يلي ير او مارك تبركي يبدا عفو سمينينا حتى on to the next one وحنا عادينا برنامج sigana wasoo dhameeyay so waxaan ku xumaaynaan idin la wadaay guwaayo maadaama aan yar mashquulsanahay haye ama la ka gariri ama stakum ba gariri iyadaade anigu ama kaage quruxdaado qofki ku arka indhaha tagiyo hablaha afrika du sida taayo aqoon diin baad ku soo abato hablaha udubke arliga soomaal ayada shafoodi anigu amma kaage quruxdaado qofki ku arka indhaha tagiyo ablaha afrika du sida taayo waray wala dayay maysha aroos kisiyo so adiyad Yeah, yeah. So, I got a selfie. Waxaan soo noqonaa meel back ah oo ama sawirro lagu qaado adduunka yiraahdo. So many beautiful people meel oo kala hareerayna malaha. It's going to be a beautiful day. Stay tuned inshallah. The hype is real. Yes, my brother. Thank you. Adi suud sok ishal gudaa, shaad sok ishaa kudaa. Suud sok ishal gudaa, shaad sok ishaa kudaa. Ya nika duru wax firi nika wax lagu yiri suud soo gashaad soo gashaad
qaybta banaanka hadda ayaan soo dhameynay meel meeshaas oo taj mahal la dhahayo waxaana ugu talagalnay qaybtan hees ahaan I can't wait inta heesas ka maqli doontaan is actually one of the biggest idea oo maaragtay aan meeshan u imaanay marka arooska waa kana aroos heestan waxay noqonaysaa heesta heesaha wallahi billahi walaa isugu tagay rag badan isugu tagay aad iyo aad stay tuned guys halka no balane hadda waxaan imaanaa lokalkii imikadana waxaan garab taaganahay fanaanadeena tufaax darajo warkay si jiirkaygi aad baan ku salaamaya suud kaga wuxuu leeyahay yaa salaam alaykum saga dadka salaam alaykum saga dadka qana fasalkas salaanta xasan sheekh baan ku taaga waa meel maaragtay caawo hadduu ilaahay ka raali noqdo ninkan baa horta shaqada inoo hayo all the way from mareykanka inoogu yimid waxaa la yiraahdaa jund media very jund waa ku salaamay ninkan ma garanaysaa ninkan aad iyo aad ninka keliya iga hor guursaday asalaam hay arooskayga rockstar malxiis dhar wax yar ka dheer baa la yiri hal raadso nin waxa la yaabo mataqaana nin walba mareyk ka yimaado yah wuxuu ka hadlaa guur oo qof kale guursaday ma guursataan niyo ree mareykan afkaas unbaad ka hadashaanay kutuuraya ree mareykan waa boota ehan marka waxaan idin leeyahay iska guursado yah sidii waxaan kula hadlayaa sheekh daba casir ninkaa sheekh wa aad iyo aad so stay tuned guys hadda insha allah waxaan rabaa hadduu ilaa yiraahdo inaan isku diyaariyo decoration inkastoo alla soo yaro freestay laakiin decoration waxa yar yara taabanaya stay tuned wallaa caawada ninka waa loo soo libisatay bo ma seedigi la socdaanahay yaa waa seediga dalmarow hadda walaa yaraya wallaahi bilaa saaxiibo miss you brother long time wow finally maniga si gud si ma brother waan nigsan xasan horsi nimba soo laab waraa oo libis ma deemo libis ka hata waraa iyo wasaara la isku bedela dilays bedelaayo firibo anigu waa makaaga quruxdaado qofki ku arkaa indhaha taagiyo ablaha afrikadu sida taayo aqoon diin baad haddana yaa imaada fanaanka fanaanada ma broda marwaan yare walaal xeroog soonaad baan ku salaamayaa
chicken maxaa tiri magacaydu look look and night was halay was really amazing wow look at this shinidan gacmeeyga was ka barakeysin by the way it was really amazing halay aroosida sidaan oo kala markay ay timaado aniga ahaan shakhsiyadeedu waxaan waaya break waxna dhaxaya sababtoo ah aroos ka markuu shidan yahay ama fanaaniin badan ay joogan dhibaatooyinka ugu weyn aan kala kulmo waxay tahay janiskan kulna salaay aan heli lahay fanaan ba soo galaayo fanaan markuu soo galana waa goobti inaad dhex taagan tahay soo dhibaatooyinkaas ugu badan ayaan kala kulma markay ay timaado aroos weyn iyo fanaaniin badan markii joogaan soo shaqado it is going to be non stop marka waan ka gaari waa inaan idin dhaho meeshaan ku soo jareynaa vlogi and thank you for watching my beautiful people stay tuned and see you the next episode.